madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalkaasi suudaan ayaa gaaray magaalada jubba ee caasimadda dalkaasi suudaanta koonfureed halkaas oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dalkaasi madaxweyne farmaajo ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha markhaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalahan ahay ee suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi suudaan ka dagaalamayay dowladda suudaanta koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabaddan waxa ay u soo dirtay mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodka nabadeed jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay hirgelinaysaa daris wanaaga iyada oo ka qayb qaadanaysa nabadaynta gobolka geeska afrika si loo xoojiyo iskaashiga waxwadaqabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho